magaalada garowe ee caasimada puntland waxaa ka taagan walaac ay shacabku ka qabaan in dagaal uu ka dhaco xili isfaham darro ay jirto ku aadan xalinta khilaafka madaxweyne deniiye mucaaradka oo ismida puntland ay garwadeenka ka ahaayeen waxaa xusid mudan in qeybo badan oo xaafadaha magaalada bulshadu ay ka bilaabeen inay ka baxaan iyagoo cabsi ka qaba in markale lagu dagaalamo wadahadalada u dhexeeyey dhinacyada ayaa wiiqmay kadib markii laga biyadiiday furista dastuurka puntland taliyaha booliska gobolka nugaal gudoomiyaha gobolka guddoomiyaha degmada ayaa si wadajira u sheegay inaysan jirin wax amni darra ah oo ka jirta garowe taas oo keeni karta in laga qaxo waxaana ay ugu baaqeen bulshada inay isdejiyaan magaalada garowe ayaa waxaa ka taagan khilaafka dhanka amniga iyo hubanti la-aan iyada oo qaar kamid a shacabka magaalada ay isaga barakaceen kuwaas oo mar kale ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo waxaana e jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi deni ayaa lasoo sheegaya inuu diidan yahay in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay waxaana xukuumadu ay ku doodeysaa doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doorto hogaanka maamulka puntland mucaaradka ayaa dhankooda miiska soo saaray inaysan jirin baahi loo qabo in la furo dastuurka waxaana ay ka dalbadeen xukuumadda in ay doorashada ku qabato xilligi loogu talagalay mana jiraan isku soo dhowaasho ay muujinayaan labada dhinac ayshaya canfac aadan cabdi raxanreeb muqdisho